dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshiis la gaartay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo iyagu diidana shirka Johar ee maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe. Heshiiskan ayaa yimid kadib kulamo xiriir ah oo magaalada Baladweyne 24-kii saac ee la soo dhaafay ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo heshiiskan lagaga dhawaaqay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Baladweyne. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Odowa ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ay dawladdu la gaartay heshiis saddex qodob ka kooban. Dadaalkeenni aragteen wuxuu ku soo dhammaaday in odayaashii duubabka ahaa ee sideedda ahaa ee heshiiska ku saxiixay halkan ee aan ku nimid baaqooda dartiis, codsigooda wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqanka loo dhaafo shirka maamuladiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dawladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga odayaasha loo dhaafo, labo, in dib loogu laabto oo dhammaan odayaasha ay ku laabtaan intii ogolaatay magaalada Johar haddii Ilaahay yiraahdo wixii ka bilowdo berri, saddex, in inta dhiman lasoo dhammaystiro proseska inta uu socdo haddii Ilaahay yiraahdo, ama dhaqan ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan ama dad kaloo ka duwan oo Soomaaliyeed oo shirkaas wax ka qaba. Maamulkaas go'aankiisa dadku waa gaareen, dowladduna waa gaartay. Wax allaale wixii khaldan in la saxo oo aan ka wada hadalno ina dawladdu diyaar ay u tahay. Ugaas Cabdixakiin Ugaas Maxaad oo ka mid ah duubabkii dhaqanka ee heshiiska la gaaray dawladda dhexe ayaa waxa uu sheegay in dawladdu ay ka ogolaadeen inay dib ugu laabtaan shirka magaalada Johar ee maamulka loogu dhisayo Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe. Muddadan hadda labada toddobaad shirarkii socday ee wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay, wafdigii uu hogaaminayay, iyo wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayayba ay ku kii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha ay Baladweyne ku yimaadeen, waxaa ka soo baxay in dib loogu noqdo shirkii maamul samaynta labada gobol, Shabeelada Dhexe iyo Hiiraan. Wixii qaldaad oo ay tabteen duubabku ka tawdeen ama ay kaga soo tageenna, oo waxaa lagu la isku afgartay in talada dib u samaynta dib u dhisidda labada maamul, labada gobol, in gacanta loo geliyo duubabka, dawladduna ay ku saacido oo wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaas ay gacan ku siiso. Intii hadda shirarka ay socdeenna, waa wax muuqda oo lama qarin karo in ay jireen in qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolku inay shirarkaasi ka maqnaayeen ama ay weli dhaliilo tirsanayaan, iyaduna inaan laga daalin arrinkaas oo la doono oo sidii Johar ay ku imaan lahaayeen dhaqanka annaga reer Hiiraan iyo dawladduba. Intaasaan isku afgaranay.